si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqdhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn soo kici application-ka, waxaad doorataa halka ay ku qoran tahay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqdhaqaaqiisa. Dooro taariikhda aad rabto. Kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada. Kadibna taabo Confirm. Waad ku guuleysatay dalbashadaada, waxaana statement-kaaga lagugu soo diri doonaa email-kaaga kugu xiran xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil. Ku xirnow IBS Mobile Banking. Goob kasta iyo goor kasta.